أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند كسر وادا ورقة دورنمي أعلن سيدة ميديا واد دورنما قميسة قدبا حساسية نوصص عدو فضلاً نلاتشوك حق حساسية مسؤول لسو شقية مدحوينة وقتي كدعي محمد عبد الله فرماجو أو هب أرور سكا وظاهر شبهلة sida ay warbaahinta ku heshay xog ahaan daqdaqaaqyo ciidan ayaa laga dareemayaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeelada dhexe ciidan qaab qabiil oo abaabulan ayaa la sheegayaa in ay taageero u muujiyeen gudoomiyaha hore ee maamulka degmada Yaqshid Ahmed Maxamed Hassan Geedow waxa uu la soo shaqeeyay Geedow dawladda madaxweynaha waqti ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyadoo uu hadda u raadinayo Geedow inuu noqdo xildhibaan maadaama wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan in boob xoogan lagu hayo kuraastaasi dadka agdhow musharax Axmed Geedow waxa ay ku warameen in uu beeshiisa ka dhaadhiciyay in xildhibaan la siiyo hadii la isku dayo dad kale inay hor istaagaan oo awood ciidan isticmaali doono deegaanada Xaaji Cali iyo Cadalle oo ka tirsan gobolka Shabeelada dhexe ayaana lagu arkay maalmihii la soo dhaafay murashaxaani oo ciidan aad u fara badan iyo gaadiid dagaal ku haysta halkaasi isagoona ku goodiyay haddii kursigaasi cid gooniya loo xiro in uu dagaal ka xigo siyaasigaani doonaya xildhibaan ayaa la soo shaqeeyay afartii sano la soo dhaafay madaxweynaha waqti ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhinaca kale Sheikh Yuusuf Cali Ceynte oo dalbaday in dastuurka laga saaro qodobka 11aad kadib arrintii lagu sameeyay Dr. Sheikh Yuusuf Cali Ceynte oo dhawaan isku sharaxay kursi ka mid ahay aqalka sare gaar ahaan kuwa galmudug isla markaasina loo diiday inuu tartamo ayaa ka hadlay sababtii keentay in laga hor istaagay tartankaasi Sheikh Ceynte oo wareysi siiyay telefishinka goobjoog ayaa sheegay in la xiray kursiga uu u tartami lahaa isagoo xusay in si cad loogu sheegay inuusan ka qaybgali karin tartanka kursigaasi ayaa waxaa ku guuleystay Senator Cabdi Axmed Dhuxulow Dhagdheer ilaa ayaa hadda ma jirto cid fasiraad ka bixin karta sababta la iigu diiday inaan tartamo keliya waxaa ogahay in lay dhahay ma tartami kartid kursigaasi waa la xiray waxaana ii muuqatay markaasi inay jiraan shakhsiyaad loo xiray ayuu yiri Sheikh Yuusuf Sheikh ayaa sheegay in dadkii arrintaasi sameeyay ay taariikhda u geli doonto wuxuuna falkaasi ku tilmaamay mid ka mid ah dhibaatooyinka ka jira Soomaaliya annaga waxaan leenahay diin iyo qiyaam ma rabo inaan si aan habooneyn uga falcelinno dadkii sameeyay ayay taariikhda u geli doontaa waxayna qayb ka tahay dhibaatada dalka ka jirta ayuu yiri Yuusuf Ceynte ayaa tilmaamay in wax lagu sameeyay ay ahayd wax la isla ogaa isla markaasina uusan hadda diyaar u ahayn inuu sheego magacyada dadkii ka dambeeyay isagoo si cad u sheegay inay mas-uuliyadda qaadi doonaan dadkii dhahay annaga hor kacayna doorashada qaranka ugu dambeyntii Shiikha ayaa ku baaqay in dastuurka laga saaro qodobka xusaya in qof kasta uu xaq u leeyahay inuu tartamo maadaama uu sheegay ay taasi dhici weysay si kastaba ha ahaatee waxa uu yiri gabi ahaanba waa in dastuurka laga saaraa qodobka 11aad ee dhahaya qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu wax doorto ama la doorto taasi waxaa laga bartay dhaqan xumada iyo boobka maamulkaasi galmudug uu ka sameeyay kuraastii aqalka sare iyo aqalka hoose fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah Xaaji Muuse Suud iyo Laxow oo dhulka la jaray ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble isla markaasina shaaca ka qaaday sababta ugu wacan isbeddelka ra'iisul wasaare Roble markii uu tagay dalkaasi qadar Senator Xaaji Muuse Suud iyo Laxow oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka ayaa sheegay in ra'iisul wasaare Roble uu ku fashilmay hoggaaminta doorashada dalka isla markaasina uu isbeddelay mowqifkiisii siyaasadeed Senator Muuse Suud iyo Laxow ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha uu galay damac siyaasadeed isla markaasina aysan sax ahayn sida uu wax u wado ra'iisul wasaaraha wixii loo igmaday ma qaban waxaan islahayn hawsha haddii lala qaban qaabiyey waa ka soo bixi karaa laakiin ma saxna waxa uu sameynayo damac darajo iyo damac hunguriyeeda galay ayuu yiri Senator Muuse Suud iyo Laxow Senator Muuse Suud iyo Laxow ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha uu ka dareemay inuu doonayo in xafiiska uu iska sii joogo balse meesha uu wax ka raadinayo aysan darajo ka jirin meeshan inuu joogo ayaan ka dareemay taasina furcadda ma ahan Roble darajo haddii uu rabo madaxweyne ayuu noqon karaa hadda waa isa soo sharaxi karaa hadhowna waa isa soo sharaxi karaa ayuu yiri Senator Muuse Suud iyo Laxow ayaa sheegay in Roble looga baahan yahay in ummadani uu cariiriga ka saaro maadaama ay isugu darsoontay dowlad xumo iyo abaaro baahsan oo dalka ku dhufatay ayuu yiri Senator Muuse Suud iyo Laxow ayaa aad u dhaliilay qaabka ay u socoto doorashada dalka qof kasta liis ayuu wataa madaxda dowlad goboleedyada waxay wadaan xulasho oo hebel ayay soo saarayaan
waxaas doorasho ma aha doorasho waa in intii isa sharaxda ay tartanto ayuu yiri ugu dambeyntii senator muuse suudi iyo luxu ayaa sheegay in weligiis uusan la xiriirin ra'iisul wasaare roble hadda kadibna aysan u qorshaysnayn inuu raadiyo balse uu aad u danaynayo in doorashada uu hoggaamiyo si cadaaladna uu hoggaamiyo si kastaba ha ahaatee weligay ma wicin ayuu yiri mana wacayo meelahaas waa macquul inuu iga maqlay anna aan ka maqlay ayuu yiri si kastaba ha ahaatee dhulka ayuu la jaray damaca ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo shirkan maanta aan ku furayno la wareegidda amniga qaranka guddigii si istraatiijiya u hagi lahaa ama ka imow hay-adaha dowladda federaalka ama hay-adaha dowlad goboleedka waxaan ku dhawaaqnay guddigan haddaa soo xasuusataan sanadkii hore madaxweynaha hal mar buu wuxuu isugu yeeray prime ministerka ra-iisul wasaaraha waa isagoo maaragtay bil una jira xukuumaduna markaas cusub tahay baa waxa laysugu yeeray hay-adaha amniga qaranka ee heer dowlad federaal markaasaa go-aankii halkaas lagu qaatay in STP steering committee-ga la sameeyo marka ballanqaadkeennii ahaa inaan fulinta la wareegidda amniga Soomaaliya iyo diirranaanteenna ah inaan waddankeenna annaga dib ula wareegno waxa weeyaan meeshaan ka hagi lahayn weyn waxay ku tusaysaa ahmiyadda ay leedahay in wasiirada wasiirka gaashaandhigga wasiirka amniga gudaha taliyaha xoogga taliyaha booliiska iyo idinkoo dhan oo ka socda hay-adaha dalka ugu muhiimsan inaan halkaan isugu nimaano waxay ku tusaysaa yacni not only rabitaan laakiin inaan rabno inaan waxaan ka dhabayno sidaa og tihiin cadowga waddankan uu leeyahay waa hal cadow waay waa nimankaas la dhaho al-shabaab ama qolyaha xagjirka cadow kale oo soomaalidu leedahay ma jiraan cadowgaas marka 10 sano ka hor siduu ahaa maaha maanta waxay wax ka bedeleen habkay u dagaalamayeen iyo hababkii ay farsamooyinka isticmaalayeen ma aha niman oo magaalooyin waaweyn inta haysta ciidanku aadayaan oo waa macnaha ku dhufo ka dhaqaaq cabsigelin extortion ama baad lacag iyo wixii la mid marka waxaan idinka rabnaa inaad ku fakartaan mar walba qorshe markaa samaynaysaan ama wax implement garaynaysaan inaysan hal dhinac ahayn oo aana ahayn yacni xoog uga saarid nimankaas baadistayaasha waxaad la socotaan dalkeena in ciidamo ajnabi ay joogeen muddo ka badan 14 sano 14 sano gudahooda dowlooyina isbabedelay waxaan samaysanay ciidamo qaran oo iskugu jira militariga booliiska narasugadii usluub waxaan leenahay ciidamo aada u firfircoon oo la tababaray oo aan ku faani karno marka waxaan leeyahay siyaraysinina aqoon badan ay idinku jirta waxaawey khubaro badan baad kaashin doontaan caalamka iyo dowladda soomaaliyeedba idinku idinka warsuga labadan maalin waxaa la rabaa inay dib oogis ku samaysaan qorshayaalkii soomaaliya horey u samaysay STP wanki midka review lagu sameeyey concept of operationadii fara badan oo aada diyaariseen iyo qorsha oo guud oo caalamka aan u diri karno aan leenahay soomaaliya optionkana qaadatay haanan ugu taagano yaan idinka sugayna waxaan wada ogsoonnahay waxaa la soo maray process aada u dheer oo ku aadan amnigeena ama doodaha amniga ee dalka soomaaliya wuxuu soo maray maraaxil kala duwan oo aada u waqti dheer qaadatay haddaan dib ugu laabano waxaa jirtay mar laga hadlayay in la keeno ciidamada dalka oo loo doodayay oo aan u kaambeengareynaynay oo aan codsanaynay in loo keeno ciidamada
sida wasiirku sheegay Cabdi Saciid waxay ahayd 14 sano ka hor caruurtii dhalatay xilligaas maanta waa ay qaan gaareen almost. Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii tiimkii technical-ka ahaa ee ka shaqeynaya shaqadan oo runtii meelo badan aan ka amaano haddana aan ku celinayo, gaar ahaan aan aad u jeclaystay inkastoo wada dadaalayeen saraakiishii dhalinyarada ahayd ee ka socotay ciidanka xoogga dalka. Waan runtii aada u bogaadinayo taliye, waad ku mahadsantahay waxaad soo saartay saraakiil waxgal ah. Wasiirkan waxaan ku idhi markaan baraan kulan kala qayb galay, waxaan ku idhi maanaan filaynin saraakiil sidaas u dhisan inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed matalaan, sidaas lamid ciidanka booliska iyo saraakiishii sare kale ka socotay hay-adaha kala duwan, gaar ahaan kuwa amniga. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin bogaadinaynaa. Maadaama hore laydin soo tijaabiyey, waxaan ku qabnaa kalsooni buuxda inaad hawsha la idin xil saaray oo runtii mugga iyo miisaaniyadda iyo macnaha aadka u ballaaran u leh ee qarankeena Soomaaliyeed inaad kari karaysaan, inaad dib u habeyn ku samaysaan, dib u eegis ku samaysaan, furinteedina aad ku dhaqaaqdaan. Sida aad u socotaan, waxaa laga hadlayo waa amniga dalka. Amniga dalkana waxaa sugan kara hay-adaha guud ahaan amniga u xil saaran, ama heer federaal ha ahaadaano ama heer state ha ahaadaane, in ay ka midaysan yihiin, hal aragti ka leeyihiin, hal istaraatiijiye ka leeyihiin, hal meelna ay wada socdaan. Waxaan isleeyahay marka kulankan maantay oo dib loogu eegayo qorshaha STB-ga wuxuu sal u noqon doonaa midaynta iyo jirinta dhammaan awoodaha aan haysano. Taa haddii ay dhacdana, waxaan shaki ku jirin oo dowladda federaalka iyo isteedyadii ay si wada jir uga qayb qaataan hal dhinac la wajaheeyo in guul laga gaaray. dhegaystow ogow, haddaadan halka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.